kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo dunida dacaladiida naga dhageysanaysaan ku soo dhawaada barnaamij waraysiya oo ku saabsan gabi ahaanba arrimaha doorashada madaxweyne maamulka koonfur galbeed soomaaliya taasoo la filayo in bisha nagu soo foodle inay ka qabsoonto magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxaana doorashadaasi ku baratamaya musharixiin dhowra oo miisaan leh sida xuseen cusmaan oo horey u ahaa taliyihii nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya maxamed aadan farkeyti wasiirkii hore maaliyadda dowladda iyo xasan sheekh maxamuud cabdicasiis xasan laftagareen wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda federaalka soomaaliya oo xilkaas ka casilay iyo mukhtaar roobo cali abu mansuur oo mar soo noqday ku-xigeenka amiirka kooxda al-shabaab balse xilli dambe ka baxay kooxdaasi iyo musharaxiin kale oo saxada siyaasadda ku cusub iyadoo ay xusid mudan tahay doorashada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ay dhowr jeer hore ay dib uga dhacday ugu dambeyn guddiga doorashooyinka maamulka koonfur galbeed soomaaliya kala fadhi ay isugu yimaadeen waxa ay ku iclaamiyeen doorashada inay dhici doonto bisha foodan ugu soo haysa ee diseembar shanteedii oo ay ka harsan yihiin maalmo qura haddaba maxay tahay sababta dib u dhaca keenay sidoo kale maxaa keenay oo ku riixay inuu iscaasiro madaxweynihii hore maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xiriira doorashada maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaan ka wareysanay mid ka mid ah aqoonyahanada soomaaliyeedka oo lagu magacaabo mustafa aadan oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo maamulka koonfur galbeed soomaaliya isagoo jooga magaalada baariis ee dalka faransiiska ayuu khadka taleefonka ugu waramay wariyaheena maxamed amiin waxaana ugu horeyn la weydiiyey xaaladda guud ee siyaasadeed ee maamulka koonfur galbeed waxaana uu ku jawaabay waalaikum asalaam waraxmatullah waad mahadsan tahay walaal maxamed amiin waan kaaga mahadinayaa soo dhoweyntaada sidoo kale waan idin salaamayaa waana idin mahadinayaa adiga iyo bahda t v ga horumarka marka su-aashaada haddaan horo ka galo waxa weeye walaal dee guux siyaasadeed baa ka jira koonfur galbeed soomaaliya maalmahan waxaa indhaha ku haya soomaalidii oo dhan iyo bahda caalamka inta arrinta soomaaliya ay khusayso waana arrin sababteeda lagu sheegi karo in ay tahay qabanqaabada doorashooyinka madaxweynenimada koonfur galbeed oo halkaasi ka socda darteed inay tahay iyo loolan aada u adag oo meeshaasi ka jira waad mahadsantahay mudane musafe aadan iyadoo doorashadu meel sare ay marayso haddana waxaad moodaa in dhowr jeer hore ma arkaysa doorashadu dib ee u dhacday maxaa keenay baa isleedahay doorashadu inay dib uga dhacdo dhowr jeer hore waqtigii loo qundiyey ka aqoon ahaan doorashada dib u dhaceeda waxyaabo badan baa sabab u ahaa waxaan ognahay in tii hore dib u dhaceeda sabab ay u ahayd arrimo ay ka mid yihiin iscasilaadii uu iscasilay shariif xasan oo isku dhex yaacisay in sidoo kale ay iscasileen guddigii doorashada ee hore oo la dhisay qeybtii ugu badnayd marka waxay ku qaadatay in guddi cusub la dhiso waqtiay ku qaadatay baarlamaanka koonfur galbeed sidoo kale waxaa waqti lagu qaatay waqti badan dhumiyey kala wareegidii xilkii shariif xasan sheekh aadan meesha uu ku hayay oo hadda maanta uu hayo shariif sheekhuna oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka koonfur galbeed marka dib u dhacaasi dee waxaa la dhihi karaa arrimahaas oo waqtigii oo ciriiri ah darteed ayay ku dhaceen markii hore haddana guddigii cusbaa markii la dhisay waxaa dhacday in la ansixiyey guddigii ay soo sheegeen in doorashada ay ku dhici doonto laba isbuuc gudahooda waxaa la sugayey 28 bishan november in ay dhaci doonto doorashada kadib iyadoo inkastoo aysan arrintaasi arrin rasmi ahayn haddana waxaa dib ay nooga soo sheegeen guddiga doorashada koonfur galbeed in doorashada ay dhici doonto bisha december shanteeda marka waa un arrimo dadka qaarna ay ku fasireen culeysyo saaran guddiga oo aga imaanaya dhinacyada ku loolamaya inay ay qabtaan ama u tartamaan madaxweynenimada koonfur galbeed culeys aga imaanayay murashaxiinta iyo dadka ayaga taageersan dad baa ku sheegay arrintaa iyada dadka qaarna waxay ku fasireen in arrintaasi ay tahay waqtiyadii oo ciriiri ah darteed hadda
waxaan sugnaa badee waa 5 ديسمبر. haddii laga yaabo inay dib u dhacdo, kulley waa arki doonaa. Waa tahay, haddii aan ka dhexgalo Mustafa Aadan, dabcan waxaa sheegtay dib u dhaca doorashada inay sabab u ahayd is-caxilaadii uu is-caxilay Shariif Xasan Sheikh Aadan. Dabcan waxaa la soconaa Shariif Xasan Sheikh Aadan inuu ahaa qof ma arkaysa saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaad la socotaa in muddo dheer inuu mataqaana caan ku ahaa inuu si wacan u dheeli jiray shaxda siyaasadeed ee Soomaaliya, inuu si fudud isku casilo isla markaana ka haro musharaxnimada maamulkaasi maxay tahay baa isleedahay oo ku riixay mudane? maxamed amin, is-caasilaadda Shariif Xasan siyaabo badan baa lagu fasiray. aan kugu horreeye asaga siduu ku fasiray waxay ahayd in kalsooni darro ay imaatay kadib markii xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo badankooda sidaa ognahay asaga uu wax ka soo xulay ee dooran lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilkiisa u taagnaa Shariif Xasan in mar labaad loo doorto, in ay ku aadeen magaalada Muqdisho si fudud oo aan ognahay sababta ay u aadeen inay tahay inay ugu yeereen xamar madax ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo u kambeen gareynayay murashax ay dowladda la rabto in uu madax ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadkoodna ay wada yaqaanaan. Marka sidoo kale dad baa ku fasiray in Shariif Xasan arrinta aysan ahayn keliya in Koonfur Galbeed madaxtinimadeeda u tartamo oo kalsooni uu ka waayay baarlamaanka Koonfur Galbeed aysan ahayno, ay arrin kale ku fasireen oo arrintaasoo ah in dowladda Soomaaliya culays ballaaran uu ku noqday Shariif Xasan oo aan ognahay galgalkiisa siyaasadeed iyo saameynta uu ku leeyahay maamulada Soomaaliya ka dhisan, maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, iyo isbahaysigii markii dambe ay dhisteen iyadoo sida la sheegay dowladda Soomaaliya ay cabasho ka gudbisay Shariif Xasan, ay u gudbisay hay-adaha Soomaaliya ka tirsan tahay oo caalamiga sida kuwa gobolka iyo kuwa internationalka ah. oo marka Shariif Xasan uu isku casilay meeshana uga tegay, cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo asagoo dareemay in aysan jirin rabitaan shacbiga Koonfur Galbeed. Shariifka waxaa u cadeed 4 sano meesha uu joogay iyo haddoo doorashada ay soo dhawaatayba in bulshada reer Koonfur Galbeed aysan jirin rabitaan in loo cusboonaysiiyo maamulkaasi inuu mar labaad madax ka noqdo. Mudane, Shariif Xasan Sheikh Aadan siyaabo kala duwan ayuu ku baxay, ayaa noo sheegtay. Laakiin su-aal waxaa jirto oo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida isweydiinayaan, haddii xildhibaanadii masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya matalayay inta Muqdisho looga yeero isla markaana kula kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya, soo meesha kuma muuqanayso mudane dowladda Soomaaliya inay galaangal siyaasadeed oo xoog leh inay ku leedahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya? maxamed amin saad, aan ku sheegayba dowladda waxay ka mid ahayd culaysyada ku qasbay Shariif Xasan inuu meesha ka tago oo uu iska casilo madaxweynenimadii uu hayay, sidoo kale uu ka tanaasulo in uu murashax u tartamayo uu noqdo madaxtinimada Koonfur Galbeed. cadaadiskaasna dee dowladda waxyaabaha ku qasbay waan ognahay, khilaaf waqti dheer soo jiitamay oo ka dhexeeyo maamul goboleedyada wadanka ka jira iyo dowladda Soomaaliya ayaa jira, oo dadka qaar ay ku fasireen in ay tahay in nimanka madaxdu waa dowladda Soomaaliya hadda jooga programkooda uu yahay in ay wax ka bedelaan nidaamkii federaalka lasoo waday intaas laga soo shaqeeyey madaxweyne Shariif Xasan, nigde madaxweyne Shariif Sheikh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh ba ay kasoo shaqeeyeen waqtigoodii, oo markii dambe lagu guuleystay in laga dhiso maamulada hadda jira wadanka. Marka iyo waxaa kaloo iyadana jirta in dowladda Soomaaliya laga yaabo inay u aragtay maamul goboleedyada wadanka ka jira ragga madaxda ka ah oo badankood siyaasiyiin ahaa xilli isbarbaryaaca siyaasadda Soomaaliya uu ku badnaa, xiriir si toosa ay ula lahaan jireen dowlado dibadda ah, inay culays ku noqotay in meeshii ay timid in
Soomaaliya arrimaheedii iyo in laga xaajoodo laga wada hadlo ay noqotay mid aada u baahsan. Marka dowladdu rabtay sidoo kale in ay arrintaas yareyso, ayaa dowladdu waxay ku qasbaysaa in ay gacan ka geysato amaba waxay ka ogaato maamulada doorashooyinka ay hadda ugu soo food leeyihiin oo uu ka mid ahaa Koonfur Galbeed oo ay ku xigi doonto Puntland iyo Jubbaland oo kusii xigi doonta. Imaashaha ragga madaxda meeshaas ka noqonaya inay saameyn ku yeelato waa dee arrin logic oo qof walbu fahmi kara. Marka arrimahaas inay dowladda ku kalifeen ayaa laga yaabaa. Marka tan Koonfur Galbeedna waa iska cadeedo, hadda dowladda maba aysan qarin in ay murashaxiin dowladda ka tirsanaa, xukuumadda hadda jirta ka tirsanaa, in xeerarkooda intay iska soo casileen usoo yani loo soo dareebeen oo inay u tartamaan maamulkaasi qabashadiisa. Marka dowladda inay arrintaasi ay saameyn ku leedahay ama garaan gal ay ku leedahay cidna kama qarsana. Waaye mudane, haddana markaad fiiriso musharixiintu aad bay u kala saameyn badan yihiin. Musharixiinta hadda isku soo taagay xilka ugu sareeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaarkood shacbiyad badan ayay ku dhex leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadday noqoto dowladda Soomaaliya shaqsi ka socda oo dowladda ay wadato, haddii meesha yimaado isla markaana taageero ka haysan shacbiga, maxaa ka dhalan kara baa isleedahay mustaqbalka Koonfur Galbeed? Asa sheegtayba meesha waxaa ka jiro murashaxiin badan ayaa hadda joogta magaalada Baydhabo oo intaba ku wado xodxodasho xibnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed si ay u doortaan. Marka waxaan filayaa in maalmaha soo socdana ay sida ay jadwalka noogu sheegeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hadal jeedintii bilaaban doonto oo barnaamijkooda murashaxnimo ay ka jeedin doonaan baarlamaanka hortiisa. Marka shacbiyadda waagii ay bilaabatay in dadka murashaxiinta ay soo sharaxaan ilaa iyo hadda sidaan la soconno waxaa jirtay in isu soo baxyo badan iyo xaflado lagu qabanayay wadanka gudihiisa iyo banaankiisaba in loogu muujinayay qaar ka mid a murashaxiinta dadka ay taageersan yihiin soo dhoweyn iyo in ay soo sharaxaan xilkaas iyo inay qabtaan xilkaba lagu soo dhoweynayay. Marka haddii su-aasha ay weydiisay oo ah qof aan shacbiyad ku lahayn meesha uu qabto dhibaatada ka imaan karta, dee waxaan ognahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sano meesha hayay nin shacbiyad kuleh ma lahayn meesha. Waxa waaye laba maamul meesha in la dhiso la rabay, la isku haystay maamulkii 6 gobol ee la rabay Koonfur Galbeed in loo dhiso iyo maamulkii markii dambe la dhisay uu asaga hormuud ku ahaa Shariif Xasan. Runtii shacbiyad ma lahayn, yacni markii la yiraahdo shacab baa u dabaaldegay ama ka hor yimaaday, waa uuna shaqeeyey oo dee maamul hadda 4 sano intuu soo shaqeeyey haddana doorasho qabtay waaye oo hadda maxaa la jiray waqtigii doorashadiisa hadda la joogo. Marka haddii aan maamul ahaan maamulkaas isaga ah ma jiri karaa, laga yaabo inuu jiro. Laakiin su-aasha muhiimka hoo la isweydiiyo waxay tahay maamulkii shacbiyad la-aanta ahaa ee 4 sano lasoo dhaafay jiray maxuu ummadda u qabtay? Markii laga fiiriyo dhibaatooyinka ummadda ku haysta meeshaas iyada oo igu horeyso dhibaatada ammaan la-aanta ama nabadgelyo la-aanta ka jirta goboladaasi oo maanta laba magaalo aysan isu gudbi karin waxba, saas u buuran lagama qaban, wax ballaaran lagama qaban. Sidoo kale maamulka dhisadiisa iyo baahinta dowladnimada laftirkeeda wax badan lagama qaban. Hadda hay-ada dastuuri oo saas u weyn oo maanta laysku halleyn karo meesha ka jira ma jiraan. Marka waxay un la mid noqonaysaa maamul 4 sano kale dadka deegaankaasi ka dhumiyo asagoo dowladda Soomaaliyana ay taageersan tahay, haddii uu noqdo maamul shacbiyad aan meeshaas ku lahayn, hadduu kasoo baxo meeshaas natiijada doorashada ay dhisaas noqoto. Waa tahay dhegaystayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii wareysyada oo aynu uga hadlaynay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo goor dhaweyd halkiisa aynu kasii anbaqaadi doono hase ahaatee waxa aynu ku yara nasanaynaa qadar yar oo ii dheh ah.
Hello, I am Mohamed Dolly. My team and I can assure you that you will be served with compassion, empathy, and respect in pursuit of your personal injury claims. We have obtained millions of dollars for our clients. You retain us, you will never be disappointed. For those who are looking for immigration lawyers, we have experience and passion to serve you. Contact Dolly of Dolly Law. Thank you. horumarka TV barnaamijkii wareysiyada aynu halkiisa ka sii abaqaadno. Waatay mudane Mustafa Aadan, dabcan waxaad ka mid tahay aqoonyahanada Soomaaliyeed ee weliba isha ku haya arrimaha doorashooyinka la xiriira ee guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan su-aal kale ka weydiiyo isla arrimahaasi, waxaa hadda jira oo shaqeynaya guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma yihiin kuwo u madax bannaan arrimaha doorashooyinka? Maxamed Amiin, sida aan la soconno, guddigii hore ee iscasilay, xibnihiisa iscasileen, waxay sheegeen oo si cad meediyaha ay uga sheegeen in culeys uu jiro. Meesha culays kaga imaanayana dabcan hal mid baa lagu tuhmayaa, dadka badana ay ku tuhmayaan, oo ah dowladda Soomaaliya oo rabto doorashada si inay u dhacdo, oo ayaga sida ay rabaan ay u dhacdo. Marka laga yaabo in xisbi nimanka guddiga ah in ay culays uga imaanayo dhanka dowladda, oo ah shuruudaha aada ku xiraysaan murashaxnimada qofka iyo in dadka qaar ay tartamaan in aad adkaysaan in la yiraahdo lagu ciriiriyo arrintaas iyada culays lagu saaro inay jirta, waa laga yaabaa, waana laga soo sheegayaa. Oo arrintaasi waxaan kasoo xignay ilo u dhow guddiga doorashada iyo rag ka mid ah murashaxiinta oo ayaga laftirkooda arrintaas inay saameyn ku yeelato laga yaabo. Haddii aan kaa dhexgalo, haddii guddigii hore isku casileen culeysyo uga imaanaya dhinaca dowladda, ugu dambeyntiina sababtay inay iscasilaan, hadda guddiga jira soo shaki lama gelin karo inay yihiin guddi ku shaqeeya awaamiirta dowladda haddii ay ku raacaan qodobada dowladda kasoo baxay ee ay musharaxiinta qaar culeys la saaro? Walaal, horta guddiga hadda jira guddi lama dhihi karo, waa guddi awaamiir dowladda ku shaqeeya. Waxaa horta aan tilmaamayaa doorashadaasi in ay ku dhacdo qaab hufan oo caburin aysan ku jirin. Waxay tan ugu jirtaa intaan shacabka Koonfur Galbeed la gaarin dowladda Soomaaliya ay tan ugu jirtaa. Haddii wax aan sax ahayn oo si qalad ah ku imaaday meeshaas ay ka dhacaan, ay doorashadii ku dhacdo, arrintaasi raalli kama noqonayaan dadka gobolladaasi degan iyo beesha caalamka oo si aan horey loo arag maanta hindhaha ugu haysa doorashadaas iyadoo meesha ka dhacayso, oo ay jiraan tuhmo ah in aan la rabin in doorasho loo siman yahay xor ah oo hufan inay meesha ka dhacdo. Marka haddii aan fiirino guddigan hadda dhisan sida hawshooda ay ku socoto, waxaa la dhihi karaa si habsamela ilaa hadda ku socotaa hawshooda. Waxaa aan ognahay inay soo saareen jadwalkii iyo sidii ay doorashada ku dhici lahayd iyadoo maalmeysan ama muddeysan. Marka sidoo kale maanta saad la socotaan waxay bilaabeen in ay diiwaangelin ku sameeyaan ama u furaan isdiiwaangelinta dadka ku tartamaya ama dadka murashaxiinta hoogu meeshaasi u tartamaya. Waxaa ka mid ah murashaxiinta qaar oo la tilmaamayay in cadaadiska guddiga la saaraya in lagu saarayay in guddiga ay ka reebaan tartanka. Marka murashaxiin oo kamid yahay Sheekh Mukhtar Rogo oo horey loo siiyey shahaadada inuu u tartami karo xilkaasi ayaa maanta dib loo siiyey shahaadadii hore,
oo guddigii hore ay siiyeen. Marka guddiga hadda laguma tilmaami karo guddi meerin ama maxal hijray, sidaas yaala qaadanaya oo waxay u egyihiin guddi doonaya in si habsami leh oo dastuuri ah, dimuqraadi ah, doorashada ay ku dhacdo oo si xor ah oo caafimaad uu ku jiro in loo tartamo ay doonayaan, inkastoo cadaadiska uu mar walba iska jiri karo. Waa tahay musharixiinta waxaa ka mid ah Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur oo shaki badan iyo doodo badan la geliyey musharaxnimadiisa. Adigu ka aqoonyahan ahaan, sidee u aragtaa inuu soo sharaxo sheekha? Sheikh Mukhtar Robo, dadka way ku kala aragti duwan yihiin markii si guud Soomaalida loo fiiriyo aragtida ay ka qabaan inuu murashax ka mid ah noqdo murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtidaas iyada ah waxaa ka duwan Soomaalida gebi ahaanteedaba dadka reer Koonfur Galbeed. Inta hamiga siyaasadeed iyo meesha Sheekh Mukhtar uu doonayso oo inay la tartanta rabta moogiya, inta kale oo dadka deegaanka ah waxaan ognahay in magaalo kasta oo ku taala Koonfur Galbeed ama degmo kastoo degmooyin Koonfur Galbeed kamid ah in looga dabaaldegay, lagu soo dhaweeyey in uu murashax u tartamayo noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtar waxaan ognahay in maamulkii xag jirka ahaa ka jiray Soomaaliya, gobollo badan oo Soomaaliya kamid ah oo koonfurta u badan maamulayay, inuu ka tirsanaa dadkana. Markaa su-aalaha weydiisid, Sheekh Mukhtar maxaad ku doorateen aad dhahdid, waxyaabaha ku soo baxay waxaa kamid ah in nimankaasi uu ka tirsanaan jiray siday dadka arxandarada ah shacabka ula dhaqmi jireen, si ka duwan inuu ula dhaqmi jiray markii laga fiiriyo mujtamaca qeybihiisa kala duwan, ha noqoto ganacsatadii dhulkaas ku ganacsanaysay oo dhibaatooyin badan nimankaas ay ku geysanayeen, ninkii ku fakan jireen ay u ordi jireen inuu ahaa Sheekh Mukhtar, ha noqoto siyaasiyiin laga yaabo mararka qaar inay gacanta ku dhigeen nimankaas ayaga ah, siidayntooda iyo furdaamintooda inuu sheekha gacan ku lahaa, ha noqoto odayaal dhaqameedyo ay nimankaasi dhibaatooyin badan intay u geysteen uu ka furdaamiyey, ha noqoto qeybo badan oo bulshada kamid ah oo dhibaatooyin nimankaas ay ku hayeen, ninka ugu naxariis badan uu ahaa intuu meesha joogay. Marka waxaana muuqato in arintaas iyada ah ay saameyn ku yeelatay dadka oo ay rabaan ninkan, nimanka ayaga ah oo asagoo ku jiraba dhibaatadooda ka badbaadinayay, oo maantana aa ognahay mowqifka uu ka taagan yahay inuu nimankaas in uu la dagaalamo diyaar uu u yahay, uuna ka sheegay xafladii oo baydhabo uu isku soo sharaxayay in uu yacni muhiimadda ugu horeysa uu rabo in uu amniga ka shaqeeyo, dadka amniga in laga qabto gobolladaas dagaalada maxaa dhihi jiray dagaalo ba-an yacni baahsan in lagu qaado u baahanna ay kamid yihiin nimankaas ayaga. Marka Sheekh Mukhtar murashaxnimadiisa waa lagu kala ra-yi duwan yahay. Soomaalida Sheekh Mukhtar su-aasha ka qabtaana Soomaalida gobollada Koonfur Galbeed degta mahaa nasiib darro. Waad mahadsan tahay walaal. Waa tahay Mustafa Aadan, dabcan maadaama sheekha uu ka tirsanaan jiray milishaadka Al-Shabaab, weliba kasoo noqday ku-xigeenkii labaad ee Amiirka kooxda Al-Shabaab, hadda musharixiinta ayuu ka mid yahay, magaalada Baydhabo ayuu ku sugan yahay, maxay marka u dhimi kartaa musharaxnimada Rowa oo Mansuur maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Walaal, Sheekh Mukhtar murashaxnimadiisa kulley Koonfur Galbeed waxaan u arkaa in aysan waxba u dhimaynin. Si saas ka duwan waxaan aaminsanahay inay tahay fursad in laga faa'iidaysto u baahan. Waa nin khibrad u leh arrimaha nabadgelyo kusoo dabaalida dhulkaas, leanno caqabada ugu weyn oo hortaagan nabadgelyada gobolladaas waa nimankaas ay hadda inuu la dagaalamo uu diyaar u yahay, uu ka tirsanaan jiray waaye si loola dagaalamana asaa yaqaano. Marka mar bay dhib noqon kartaa oo dadka qaar ay u arkaan inay dhib noqoto, oo ah haddii dowladda Soomaaliya federaalka ay mowqifka istaagto haddii doorashadaas uu kusoo baxo Sheekh Mukhtar, taasina dee waxaan u malaynayaa haddii doorasho xalaal ay dhacdo oo si daah furan oo xor ah uu Sheekh Mukhtar kusoo baxo,
dowladda way la shaqeyn doontaa kulli niyad xumadaas ma qabo aniga kulli dowladda iyadaba waxay ku timi sanduuq xalaal oo dadkoodan ay wada jeedaan ninkii ku yimaada qaabkaas in ay la shaqeyn doonto unbaan ka filaynaa marka sheekh mukhtaar haddii aan soo koobo wax unbay ka faa'iidayaan dhib iga imaan mayso raykon fur galbeed murashaxnimadiisa mustafa aadan innagoo kaaga mahadnaqaynaa waqtigaada qaaliga noo soo hortay isla markaana naga ogolaatay inaan waraysi kula yeelano ugu dambeyn muxuu noqon karaa mustaqbalka maamul goboleedka koonfur galbeed haddii aad saadaaliso adigoo ka eegaya siday wax u socdaan walaal horta koonfur galbeed waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka in ay noqoto maamul horseeda maxaa dhihi jiray ama tusaale u noqda soomaaliya oo dhan dhinaca horumarka iyo nabadgelyada cadaaladda iyo tartanka siyaasadeed oo xalaasha aan rajaynaynaa insha allah arrinta keliya oo hadda shardiga arrimahaas waa waxay tahay doorasho hufan xalaal ah oo aysan jirin iscaburin oo xor ah in meeshaas ay ka dhacdo natiijadii ay soo saartana cid walba ay ku kalsoonaato oo ilala shaqeeyo insha allah khayr baan rajaynayaa in ay si wanaagsan inay ku dhacdaan doorashada rajaynaya aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane mustafa aadan adaa mudan walaal waad mahadsan tahay nabadgelyo waa tahay dhegeystayaal waxaa halkaasi noogu dhan barnaamijkii wareysiga oo gebi ahaanba ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka koonfur galbeed soomaaliya oo aad ku dhegeysateen horumarka t v islamarkaana aynu ka wareysanay mustafa aadan oo ka mid a aqoonyahanada soomaaliyeed intaan wareysiga mid lamid a oo xiise leh ku kulmi doono waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano allah Podcast TV.